madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi heer sare ah uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay maanta magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalka Suudaan, wafdiga madaxweynaha ayaa ka kooban tiro wasiiro ah oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, beeraha iyo dhalinyarada iyo isboortiga. Wafdiga madaxweynaha ayaa la filayaa inuu safarkoodani qaadan doono muddo 2 maalmood ah, waxaana kala xaajoon doonaa madaxweynuhu dhigiisa dalka Suudaan Umar al-Bashir arrimo muhiim ah xiriirka labada dal. Waxaa lagu wadaa inta madaxweynuhu ku sugan yahay dalka Suudaan inuu booqan doono muasasooyinka kala gedisan ee waxbarashada dalkaasi, iyadoo lagu wado sidoo kalena madaxweynuhu kulan la qaadan doono jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan. Ugu dambeyn, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalkaasi, labada madaxweyne ayaa si wada jir ah shir jaraa'id ugu qaban doona qasriga madaxtooyada dalkaasi. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Farmaajo uu booqanayo dalka Suudaan tan iyo markii loo cimaamaday xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya bilowgii sanadkan. Waxaana imaanayaa xilli dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ay siyaasad dhexdhexaadnimo ah ka qaateen xiisadda ka alowsan dalalka Khaliijka. Qaalib, SBS TV, magaalada Qaahira.